hajra ayna dhamaa waxay ku dhisan tahay taariikh markii la bilaabay adduunyadana taariikha lagu bilaabay annagana waa ku bilaabnay dad badan waxay u haystaan isboortigu inuu beel noqon karo isboorti beel buu noqon karo kenya hadda ka hor isku dayday wayna ku khasaartay waxay samaysay kubadda cagta oo beelbeel ah ay samaysay meel waa gaari waaye marka laba beeladoo isdirsanoo midna ka timid bari midna koonfur midna koonfur oo dagaal ka dhexeeyay garoon isugu keenay balooni maal dheelaa mase beeshii labadii beeladaa diraraysa hadda isboortiga aynu meeshii uu ka yimid raggi keenay way nool yihiin wuli in badanaa nool nimaan la sheeginaa jiro la yidhaha sacad cumar geedi waa kaas hadi ka xageeyo ninkaas wuxuu ahay nimankii shenter sportiva ku koray elman asaa tababaray elman asaa u diray ene in la baro koronto isaga idin dhiri jiray khaliif xasan jimcaale allah u naxariisto oo ku dhintay romaaniya marka laakiin maanta intaynan waxaa nahay odayaashii fadhiistay macal gabdho si hore loogu marana waxaa shardi ah in la helo awal beyd wa bacdiin maal in xafiis la helo warqadan waxaan u qornay wasaaraddii isboortiga waana u tagnay waxaan dhahnay shenter isboortivo meel naga sii hal boosa ii haray tiri gabadhii arooseysa la aroosiyo ayuu gaari ee lacagta buxisa laakiin aayadda alif ka qalloocan albakre lagama toosi karo waddanka oo dhammaa meelo ka qalloocan laakiin isboortiga waa toosi kariya isboortiga waxaa ku taallo isboortiga waa mideeya isboortiga waa nabad nuur xuseen allah u naxariistee ayaa qoray hadalka marka cali maanta waxaa ku soo dhaweeya waa isiin xamaasad ah cali iyo intaan isku famli ma ah laakiin garoona isku bartay garoona isku bartay cali cismaan laba madaxaan xasuusina oo goobjoog u ahay labadaas waxa waaye rajacelintii dagaalka waxaan dhahnay cayaara qabanay waxaan tagnay buulxuwi yar yaasiin mowlidaan tagnay cali waxaan dhahnay waxaan kaar inaa bedi inaan noo timaado cayaartaas ka qayb galay cayaar oo laqabaaya hadda temara udhaa sadii banaadir intu kuwa taale temara waxaan dhahan qofku taabanaysa ma markaas wuxuu dhahay soorma isiyeysi cali hadda waxaa suusa soorma isiyeysi maalintii kale beri nin hadi berigi in lagu caaya aan umalaynaaye muuse cali cumar liira oo hadda hormuud u shaqeeyo cayaar lahay maalintaas maalintii dambe habeenkaase waxaa nooga sheegay in naag loo keenayo yaasi ay deganaaye aniga iyo cali iyo xaalan hal mootaan qabnay halkaas mootaan saddex bunaa tagnay ni adaati markaas guriga loo geliyo kudhaa waa soo dheeraateen caawase waxu jiraan waxaan dhahan gabadha adaan ku rabnaa laakiin gabadha moogey maxaa ka rabtiinaate waxaan ka rabnaa dhahan walaxaan weydiisay ees weydiin adigana nama sii karto waa wacay waa noo timid
Waxaan idin ka rabaa sidaad maanta u timaadeen inaan isugu dhamaado waqtiga.